midnimada Soomaaliya waxaanu ka wada shaqayn doonaa xukuumadda cusub ee iman doonta Soomaaliland. Annaga oo aan aqoonsanaynin maamulka laascaanood ayaanu rabnaa Soomaaliland oo wada socota. Labadan hadal ayaa midna kala shaki geliyay Soomaaliland, midna guuldarro uu ahaa beelaha dhulbaxantay. Waxaana yidhi toddobaadkan aynu ku guda jirno ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Sheikh Maxamuud Xamse Cabdi Barre. Haddaba waa kuma xisbiga marka la doorto ka shaqayn doona midnimada Soomaaliland iyo Soomaaliya? Maxaynu si ka ogaan karaynaa tuhunka wada shaqayneed ee madaxda iyo siyaasiyiinta Muqdisho iyo Hargeysa? Warbixinteennan ayaynu ku falanqaynaynaa qodobadaasi. Tuhun iyo madmadow badan ayaa ku jira xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhexaysa madaxda Muqdisho iyo kuwa Hargeysa, iyadoo 2012 laga soo bilaabo uu dhacay isdhexgal siyaasadeed oo Soomaaliland iyo Soomaaliya ah, kaasi oo ay Hargeysa ku khasaartay balse dhinaca Soomaaliya ay guul haatan ka joog. Marka laga hadlayo masiirka 6 milyan oo qof, ayaanay ahayn wax fudud oo si yar loo go'aansan karo inta laabooyin la qaado amase wax ka beddel lagu sameeyo sidii hore ay wax ahaayeen. Guuldarrooyinka ay Soomaaliland ka dhaxashay wadahadalladii Soomaaliya iyo Soomaaliland in la furo ayaa waxay soo baxeen markii ay Soomaaliya hawada si rasmi ah ula wada wareegtay, iyadoo cunuqabatayn ku samaysay diyaaradihii rayidka ahaa ee ay shacabku isticmaalayeen. Haddii aanay labada dhinac wada hadlina, awood uma yeelateen Muqdisho inay la wareegto guud ahaanba maamulka hawada Soomaaliland iyo Soomaaliya. Sida warbaahinta xogogaal ogaatay, shakhsiyaadkii fududeeyey dhacdada tan, sida oo kalena dhaqaalaha weydaarsaday, ayaa u shaqaynayay xisbiga kulmiye ee haatan talada Soomaaliland haya, waxaana ka mid ahaa siyaasiga haatan doonaya mar kale inuu ka noqdo madax Soomaaliland ee Maxamuud Xaashi Cabdi, oo xilligaasi ahaa wasiirka duulista iyo hawada, sida oo kalena ku samaystay dad badan oo isaga la shaqeeya eriboodka Soomaaliland, iyadoo ay ilaa iyo haatan qaar ka mid ah shaqaalihii uu keenay ay ka yihiin Cigaal International madax iyo maamul sare. Xogaha kale ee ay xogogaal heshay ayaa waxaa ka mid ah in Cigaal International ay ugu sugnaayeen xubno sirdoona oo la socodsiiya dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha iyo duulimaadyada Soomaaliya, kuwaasi oo si rasmi ah ula shaqeyn jiray, iyadoo ay xukuumadda biixi ku baraarugtay markii la celiyay diyaaraddii Itoobiya ee weftiga 8, taasi oo ay Soomaaliya ku iba furtay culaysyada iyo cadaadiska ka dhanka ah Soomaaliland. Shacabka ayaa ku hamba baraah iyada oo ay guuleysatay Soomaaliya. Guulahaasi qaarkood se waxa suurto geliyay dad ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Siyaasiyiin badan ayuuse meelan rabay roobmeygu eriyay u noqday hadalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, oo markiiba sheegay inuu yahay xisbiga wadani kan xukuumaddiisu ay midnimada ka shaqayn doonta, balse xaqiiqadu sidaasi way ka duwan tahay oo hadalkan ayaa ahaa kala shakisiin iyo in laysu behelageliyo shacabka reer Soomaaliland si ay u kala fogaadaan eedeymaha codadka shacabka lagu kala riixanayo iyo kursiga, iyo inay kala duwanaadaan qarannimaduna waa shay u muhiim ah siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta majaraha u haya amase doonaya inay u qabtaan Soomaaliland. Dadaal xooggan ayay ku bixiyeen xukuumadihii u kala dambeeyey Soomaaliya oo aan kala baydhin inay sirdoon ballaaran ku samaystaan marba dowladda jirta ee Soomaaliland majaraha u haysa, taasi oo ay xeeldheerayaasha siyaasaddu sheegeen inay ku guuleysatay Soomaaliya. Marka la eego guulaha degdega ah ee ay ka gaadhay in culays iyo cadaadisyo xooggan saarto iyada oo u caga jugleynaysa shacabka Soomaaliland, kuwaasi oo looga baahan yahay madaxweynaha yimaada ama si ay shacabku siiyaan kalsoonida inuu sifeeyo sirdoonkii waddanka Soomaaliya ugu sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland, kaasi oo isugu jira mas-uuliyiin iyo sidoo kale dad hoose. Arrimaha qarsoon ee ilaa iyo haatan aan laga hadlin lafjabka iyo qarandumisnimada kuwa Soomaaliland ayaa waxaa ka mid ah in baasaboorka waddanka Soomaaliya lagu sameeyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland, taasi oo laysweydiinayo sababta ay xukuumadda madaxweyne biixi wax uga qaban weyday, balse warbixin kale ayaynu ku faaqidi doonaa iyada oo cadeymaheedu ku lifaaqan yihiin sida ay u dhacday arrintani. Hadalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo guuldarro u ahaa maamulka magaalada Laascaanood, dhinaca kalena waxa uu shaki iyo madmadow kala gelinayaa dadka reer Soomaaliland iyo siyaasiyiinta. Xaqiiqada ayaase ah inaanay jirin xukuumad amase mas-uul si toosa ula shaqayn kara Soomaaliya iyadoo ay shacabku ka warqabaan, maadaama uu yahay go'aan ay shacabka Soomaaliland qaateen inaanay Soomaaliya waxba la yeelan. Tanina waxa ay ka dhigan tahay siyaasi iyo hogaamiye midnaba inaanu waxba ka bedeli karin masiirka shacabka reer Soomaaliland ee 73 sannadood ee ugu dambeysay ay u soo samreeyeen. Warbixineena dambe ayaynu ku raad raaci doonaa
شخصيات كلي وهوست كلاش غيا صوماليا يدعدوين كقرن دمسينيما ده أهد داعي.